inagana qofku hadii ilmihiiso ku soo boodbado ama ku ciyaar dhinacaas uu isaga tuuraya yani waxa dareemi karaysa inta inoo dhaxaysa inaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aan carruurta lala ciyaaro waxa weeyaan loo ogolaaday inay ciyaaraan waa daruuri بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد وبرنامج كيني تربية عرورت وحلقة دي أفراد حلقة وحين كقور ربي دونا بيد الله تعالى ويستور تاقي دونا أو قضبك وغنى أنو كورن دونا المها بربارين تيسا meel badan iyo jawaani badan ayaa laga istaagaa si ilmaha loo barbaariyo nafsiyadiisa, caatifadiisa, shakhsiyadiisa. Ilmahaaga sidoo kale kobcin kartaa naftiisa, sidoo kale kobcin kartaa shakhsiyadiisa, sidoo kale u dhisi kartaa caatifadiisa oo uu noqon karo ilmo waxa weeyaan aan kala dheereyn oo kala maqnayn. Ilmo ay suuragal tahay marka shakhsiyadiisa aad dhisto wixii kale ee doonayso inaad ku shubto, gaarsiiso, fariintaas si sahlan u qaadan kara, aad hanato. ugu horeyn ilmahaaga saad u hanato oo uu noqdo ilmihii waxa weeye ku dhageysan lahaa ee ku maqli lahaa waa inaad kalsoonidiisa hesho kalsoonidiisa maxaa lagu helaa ugu horeyn idkhaalu sururi wal farh ilmahaaga waa inaad ka farxisaa markuu ku arko waa inuu kugu farx waa in reynreyn iyo kala badasho ay gashaa markuu ku arko in ilmaha laga farxiyaana waa cibaado nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مؤمن أعماش إلهي وحي قدش عليه فرحة أتقليسو قف مؤمنة قف مسلمة قف مؤمنة أو تكفر حيسو أيا أه عماشا كو إلهي قدش عليه سبحانه وتعالى نبي قرى صلى الله عليه وسلم وحدقا واحد عرطينو كفر حيه إنو سفعا أقابله إنو مضح أمسحه إنو قاده وربتي سو كفر سي النبي صلى الله عليه وسلم انس بن مالك وحليه كان النبي صلى الله عليه وسلم يسور